بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكسو لغوذا ورور وحي نسو غاري او آنيزي كسو جيديو تليفيشن كاقراك السومال لان حرونتي سمقالة ده هرقيسا وضبضا ورقا وقودور كرونا وحا كميد نقون دونا مدحونا جمهورية ده سومالي لان وقصريق مدحتوية ده كوقا بلي وفتي كسو عدو ودامدا قادم بحياشا اي سومالي لان كتاقيرا هنان كالديمقراطية ده اي دورشوين كا wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyi gelinta oo xarunta wasaaradda kula yeeshay kulan hawlwadeenada TV-ga qaranka ka hawlgala wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo qadiyadda Soomaaliland u bandhigay ugana waramay madaxda iyo diblomaasiyiinta Mareykanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ku qabilay wafdi ka socda wadamada qaran bixiyasha ee Soomaaliland ka taageera hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka warsaxaafadeeda muurtaasi ku saabsan oo ku saxiixan yahay afyeenka madaxtooyada mudane Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa faahfaahintiisa inoo haya Saciid Maasim مدحونا جمهوريه سومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلايو حبنا وفتي قاسي وكلان كلاية شاو كاكوب ناشن حبنود لما نانتا سنو وهو قامنا يا مستر اول تانك وعمد حونا يوغو ورمين اجدد سعودا الكودن او اي كوشيغين اينا يتاي حقو قالو نقشادة هالكاي مراي سو هاوش دورشادة قولياش ديغانكا يدورشو انكا كلاية كدن بياب لما نانتا سنو وحاي تلمامين اينا يدين عودة ديار ايو يهين انتا اي كغب بيغن يهين هاوش اسي فرسماهان اي madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ayaa isaguna uga warramay wafdiga sida wanaagsan ee Soomaaliland uga hirgashay hannaanka dimuqraadiyaddu isla maraantaasina waxa uga mahadnaqay deeq bixiyayaasha kaalinta wax ku oolka ah ee ay ku leeyihiin guusha iyo horumarka ay Soomaaliland ka gaadhay hannaanka dimuqraadiyadda madaxweynuhu waxa uu xubnaha wafdigaasi uga warramay in hawsha doorashada golayaasha deegaanku ay meel wanaagsan u marayso حكومه هانا انتي كوحينايد اي وحبدا افوشي سيدا فروشادا ارادا سياسيغا هي مقعابيدا قددا ديوان قلنتا ايو كالاساريدا حسبيادا وعاكلو مدحونا جمهوريادا سوماليلان ووشيغي وفتيغا ان حكومه هانا ديارو يهين قباشادا دورشادا اسلام راهانتا سينا يتحقلين ايان تلادا دينعيادا كالدوان اي خوصيصو او دن سيدا سينا وحالوغو شيغي ورسا حافظايد كسو بحي حافيسكا افايانكا مدحتويادا جمهوريادا سوماليلان wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyi gelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Cabdi Xaafsade ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta kulan kula yeeshay hawlwadeenada ka hawlgala TV-ga qaranka Soomaaliland waxana uu ka warramay baaxadda hawsha wasaaradda warfaafintu ay leedahay iyo dadaalka looga baahan yahay hawlwadeenada wasaaradda kulankaasi oo wasiirka ay ku weelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyi gelinta agaasimaha telefishinka qaranka iyo madaxda qaybaha telefishinku hadana wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyi gelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Cabdi Maxamuud Xaafsade uu jeediyay dhammaan hawlwadeenada ka hawlgala telefishinka qaranka ayaa waxa uu ku hambalyeeyay guushii natiijadii imtixaanaadkii ay ka qaaday hay'adda shaqaalaha dawladdu wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu ka warramay baaxadda shaqada wasaaradda guud ahaanba iyo gaar ahaanba ta telefishinka qaranku qabto waxaana uu xusay in shaqaalaha kahul gala ayihin u kuwa udubdaxaadka uwa taas dirteedna looga baahanyay in xil iyo mas'uuliyad culus ay iska saaraan isla markaasina ay dardar geliyaan hawshaasi iyagoo ku dabaqaya mihnadooda aqooneed ee shaqadaasi salaanka bacdina waxaan idin hambalyeynayaa imtixaankii aad ka gudubteen ee aad sida wanaagsan u soo shaqayseen maanta aad tihiin dad permanenta oo wasaaraddu kusoo biiray permanent ku dhibaatana waa leeyahay faa'iidana waa leeyahay waxa weeye ninkan shaqaalaha ah xaq baa lagu leeyahay isna xaq buu leeyahay labadaa in la ilaaliyo labadaa xaq in la ilaaliyo yaa waajiba waxaan leedahay saaka meeshii ku soo biirtay hawshuna way noo wanaagsan tahay qararkeenu u shaqaynaynaa waxaanu nahay wasaaradda ugu hawsha badan wasaaradda habeen iyo maalin baa la shaqaynaya
agaasimaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Ahmed Saleebaano Dhuxulaayo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray dalka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kaalinta warbaahintu ay ugu jirto qarankani gaar ahaan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya agaasimaha telefishinka qaranku isagoo u hanbaliyay guud ahaan ba shaqaalaha imtixaankaasi natiijadii sareysay ee dhamaantoodba ay wada keeneen ayaa waxa uu ku dardaaray إنها وشودي شقو أو هيد ميد باحد لأي هل كاسي كاسي اللي من لابان إسلام مركاسينا أي تدالان سيدي أي وغو هل لهايين إن برنامي تشيدا إيا وراركا كالدوان إي أي سو ساران إي أي وغد بنايان أمدودو أي نغضان كو تيدودو أي سرريسا إسلام مركاسينا أعون تمدد دوينها وحاو كورا مايسيدا أي لغا مارمان كأوتهاي إن أي كالين مغلا كاقاتان دين عيادة وغد بنتا بلشادا برنامي تشيدا لحريدا وحبارشو ورقلين إيا مدد dalo intaba agaasimaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Saleeban Dhuxul waxa uu guud ahaan ba shaqaalaha telefishinka qaranka uu halkaasii uga jeediyay hadal tala iyo tusaale ba isku jira oo la xiriira in hawshoodaasu ay noqoto mid ku jaangoan isbeddelkii ay ballan qaaday xukuumadda haatan oo fuliba qaranka meel buu kaga aadiyay runtii ah walba inuu garanaa aad u muhiim waxaan ogolaanna hayaan iyo heegsi la doonayo inaan kaga mar dhalano hawsheen TV ga qaranku sida la socotaan dhawaan waa la ballaariyay ballaarintaasi macnaheedu amba macnaha ballaarinta TV ga qaranka la ballaariyay waxa looga jeedaa macna badan ujeeddada ugu horeysa waxa weeye TV ga qaranka ballaarintaasi uu meelo fara badan gaaray oo aanu horu gaari jirin in dawaqaasi garanka iyo kalmadda garanka uu gaarsiiyo meel fog oo garanka xaaladdiisa iyo wacyigiisa iyo wuxuu ku sugan yahay meel dheer iyo adduunyada baan ogeysiino waanu ka qayb qaataa arrimaha diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalka oo waaqiciga amba waaqiciga dalka yaala lagu ogaadaa meelo fara badan waxaa kaloo looga jeedaa dad fara badan oo jaaliyadda reer Soomaaliland ayaa dunidoo dhan ku dhaqan dadkaasi waxay u baahan yihiin in dalkooga ay ogaadaan oo waxa ka socda ay ogaadaan inay ku soo dhiiradaan cidda ku soo dhiirinaysa dalkan ay aqoontoodii iyo dhaqaaloogiiba ay kula soo noqdaan cidda laga doonayo inay gaarsiisana waa inaga waxa kaliya inagu TV ga qaranku wuxuu kaga duwan yahay amba astaanta qaranka laynoo siiyay waxa weeye matalada iyo ka tarjumida dhammaan ba shacabka Soomaalidan mucaarid iyo muxaafid geesta kale mas-uuliyiinta qaybaha qaar ka mid ah ayaa iyaguna halkaasii hadallo la xidhiidha horusocodka telefishinka ka soo jeediyay iyagoo xubno ka mid ah shaqaaluhuna ay erayo la xidhiidha hawshooda shaqo iyo mahadcelin la xidhiidha kulankaasi ay mas-uuliyiinta sare uga mahadceliyeen ay halkaasii ka tilmaameen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo haatan ku sugan waddanka Mareykanka ayaa ka waramay qadiyadda Soomaaliland mar uu la hadlay diblomaasiyiin iyo madaxa ka tirsan waddankaasi Mareykanka wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland khudbadani uu ka jeediyay xafiiska hay'adda IRI oo ay goobjoog ka hayeen saraakiilka duwan oo ka kala socotay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka USAID iyo hay'ado badan oo madax bannaan oo iyagu dalka Mareykanka kala taliya arrimo kala duwan ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland goobtaasi uu ka qeexay qadiyadda Soomaaliland iyo horumarka ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay waxaa kaloo uu xusay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland arrimaha Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan mandaqada geeska Afrika iyo gaar ahaanba waddanka Soomaaliland waxaanu carabka ku dhuftay abaaraha ka jira Soomaaliya oo uu sheegay wasiirku inay dowladda Soomaaliland dadkaasi dhibaataysan ay gargaar u fidisay wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka codsaday mas-uuliyiinta kala duwan ee isugu yimid xarunta hay'adda IRI in baaqa Soomaaliland la gaarsiiyo meel kasta oo caawimo degdeg ah looga keeni karo dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee reer Soomaaliland ee xooluhu ay ka madheen dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu kulan la leeyahay
wakiilada baarlamaanka dawladda Mareykanka iyo mas'uuliyiin kale oo heer caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnay carriga Mareykanka waxa uu halkaas sidoo kale ku la kulmay maalmihii la soo dhaafay wakiilada joogtada ku ah golaha amniga ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa halkaas oo uu ka jeediyay khudbad ku saabsan arrimaha qadiyadda Soomaaliland iyo sidoo kale wakiilada wadamada qaarada Afrika qaar ka tirsan oo iyagu ugu jira golaha amniga. أقاسمها قود تعلين تصريح أي غلب فرصمدة قعنتها قدون سيي بقولي أفريي سقاشن وقوف أو دميستي حرفدها كالدوان فرصمدة قعنتها أقاسمها قود تعلين تصريح وسارد وحبرشادة خضر أحمد ديري وهل كاسيكها اللي أي وحو تلمامي مهمدة أي لاده وحبرشادة لنع حرفدها يسيدة وسارده هن أدنين يانا تببرهدا نوعا أو كلا وحنو أرديدة تببركو أدمادي وسو تشيدي إن حرفدها يبرتين يوقفا إيديانا دلكو دي نفتو دبا أو أي كوحوك ستاقان وعيسنا هالكاسي كاها اللي مدحا حفيس كاها يدى آي أو أم مست بشار أو كورمي فائدة أي ليهين وحبرشادة حرفدها إيا فرسمادة قعنتو sidoo kale waxa halkaasii isna hadal kooban ka jeediyay Aadan Yuusuf oo ka socday hay'adda la yiraahdo Save the Children oo iyadu ah dugsigaasi ka caawisa dhinaca galabka agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Xuseen Daarood iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasii ka hadlay ayaa guud ahaanba waxay ka warameen barashada farsamada gacantu muhiimadda ay u leedahay dalka iyo dadka. ergo ka socota gobolka Sool ayaa lagu soo warramaya in ay gaareen magaalada Ceyrigaab oo halkaasina ay ku soo dhaweeyeen mas'uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Ceyrigaab. Faahfaahinta warkaasina waxa magaalada Ceyrigaab nooga soo diray wariye Maxamed Maxamuud Saraaf oo isagu halkaasii nooga soo warrama. وفي بلادنا ارغا نبادئد او كاقب غادان اياد كنت حالة دا امانك غوبالك يدجنت حصد دي كدالة تي دلكي تليها سلديق بوليسك دالة مغالا دا ارغابا ايا شلق غلب سو غاري مغالا مدح دا غوبالك سانيق ارغابا ارغا دا نبادئد او كسو كعددت ديگان كتولة دا او ربوغيس غوبالك سول او كسو جيدو غانكو دقلي فالكاسي كستي ايا وحاو قامن ايا قراد عبدالله محمد غوليد واي وحليان شاني اللباطن حبنو دا سكجرا عقال غورتي وايال ايا وحقرد yadoo markii waftiga ay soo gaareen geedka laba garde ee duuleedka magaalada Ceyrigaabna ay halkaas si weyn ugu soo dhaweeyeen oo ay kaga hortageen Sultan Saciid Yusuf Xaaji Ducaale ay weheliyaan uqaal guurti culimaawdiin dhalinyaro iyo haween waa kala soo dhaweynta waftigan iyo imaatikoodaba kaalmo gala ka qaatay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Talinyale iyo xildhibaan Saciid Maxamed Cilmi oo ka tirsan golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. garad Cabdullaahi Maxamed Guuleed oo saxaafadda iyo dadkii soo dhaweeyayba kula hadlay duuleedka magaalada ayaa si kooban uga warramay jeedada safarka ergadooda oo ku tilmaamay ka qayb qaadashada adkeynta xaaladda nabadgelyada gobolka. weynta iyo sida fiican aad noo soo dhaweyseen baanu aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. si fiican baad noo soo dhaweyseen, marka waxaanu idin leenahay ilaahay subxaanahu watacaala najar iyo abaalba ha idinka siiyo. qadiyada anagu hadda aan u socono ee waftigani uu u socdo ee u yimina waxa weeye nabadgelyada gobolka oo gobolkan oo ka duwan guud ahaanba Soomaaliland-ba oo nabadgelyada runtii ay u tahay buddhige iyo aasaas nabadgelyadaana lagu wada noolaa oo runtii waqtiyadii maaragtay dagaaladii ahliga ahaa ka dhaceen kadib sidii loogu heshiiyey runtii dee taariikhda ku qoran tahay. haddana markii nabadgelyadu dee in la ilaaliyo bay u baahan tahay. marka insha allahu tacaala dhacdooyinkii dhacay inaan maanta nabadgelyadaas gobolka dib ugu soo celinno oo aan dhibidibada u aasno oo wixii khaldamay la saxo sida aan u soconnaa sidaa weeye. ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryeennaa in uu nabadgelyada inoo hirgeliyo oo dadka walaalaha ah ee deriska ah ee isku deegaanka ah ee xigtada iyo xidhiidhka intaba ah in uu ilaahay subxaanahu watacaala fahamsiiyo nabadgelyadu qiimaha ay leedahay iyo wada deganaanshuhu insha allahu tacaala. in allaale iyo inta ay arrintaasi ka hagaagaysona waan u fadhiinaa
وحوية وانا ادبر اضايق اينا سلطان سعيد يوسف حاجد دعالة اكوها مليافق صلاحين تقبل كالسنة اقايا يساقنا وفتق السدير رمحكا سيوغوش ادوويي ميال تاريخية قيد عام كوها قبل كالسنة اقول لغاية قانو قيد كاسول يضل بقردية وافرت شهوبة كم موقضة قيد كاسان وحنو كسو دوينينا وفتق دوه قامل يسلطان عبد الله وكسو كعتمي مقالة اوربوغيس قعم فران وجه فران قلب في عن ايان وكسو دوينينا وفت داسو ووفت دي نبادا وقرأت كهو قامين ايوه ايانو دي دبادا وقو تاقين الشقاقة دي مالنت الويد ايو دوان بخارنا عدي قبل كسناك قرأت ايو وفت دي بايدين سو دوينينا آد بو مهتنتهين بغر محمد نوح آدان سلطان مساج شام عبدالله في سياسي عبد المصبار او يوغنا سوين وقا يبقى تيس سو دوين توفتقان ايا يوغنا دين عود الشعب قبل كو قبا غينا يميلو قصو وذي تيستان وحكستو او داويعي كرا امان كي يحسلوني دا قبل كا يينا يسبر برتاقان دادالة دا كوة جان اسو سو دوين تا يوالالين تا بلاها قبل كسناك وفتقان او يماتك وذي سوين لوغا درسوكي قبل كا يا دادوينها مقالة دا عيرقاوانا اي كو قابلان دارين سو دوين بلارن او كوة جان كالين تا وفتقان اي كي قادان كران اتكين تا نبتقلية دا يسيدي بلشد قبل كوة قوة دا نولان لهاي انشوي نبتقلية وحسلون ومحمود محمد حسن صراف تيفيقى قرنك السومالي ارقابو تليها غيب تعيدن كبوليسكا اي قبل كساحل ايا ديغي غلبكا نبت قليدا ودوين كي ترافي كذا كقدو مي مد كميدا موادنين ترير سومالي لان اي غربة شوغا عبد السلام حرير وهاتنا كسوغا نمجالا دا بربرا ايا فافاهين توركا سيه نوغا صدري ام مجالا دا سي taliyaha qaybta booliska ee gobolka saaxil ayaa maanta deeq ka kooban galabka labiska ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiga loo yaqaano ka gudoomay muwaadin u dhashay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku nool dalkaasi Ingiriiska oo magaciisa leeyo Maxamed Cabdi Ciige taliyaha qaybta booliska ee gobolka saaxil Cabdiraxmaan Maxamed Ibrahim ayaa hadal halkaasi uu ka soo jeediyay waxa uu mahadnaq iyo bogaadin ba u soo jeediyay muwaadigaasi u dhashay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo oo curyaana dadkiisa iyo dalkiisa soo xasuustay waxaana uu sheegay in dareenka noocaasi oo kale ah uu yahay mid aan la iloobi karin oo raad ku reebaya maskaxda dadka iyo taariikhda qofka muwaadin waxaana dadka reer Soomaaliland meel kasto ay joogaan gudayay dibadba oo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda sidoo kale na xogayaha dawladda hoose ee magaalada Berber Cali Maxamed Cilmi ayaa isaguna muwaadinkaasi mahadnaq iyo amaan ba u soo jeeday waxaana uu soo jeediyay inaanay deeqdaasi noqontii ugu dambeysay balse uu dadaalkiisa sii wato isla markaasina waxa uu sheegay in loo baahan yahay muwaadiniinta reer Soomaaliland ay dhammaantoodba ka qayb qaataan dhismaha dalkooda taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka saaxil iyo xogayaha dawladda hoose berbera ka hor waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay maxamed xasan baasha oo loo yaqaano talaata cudle oo isaguna qalabkaasi wakiil uga ahaa muwaadinkaasi reer soomaaliland waxaana uu isaguna u mahadnaqay muwaadinkaasi reer soomaaliland ee deeqdaasi soo gaarsiiyey waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada nabadgelyada wadooyinka deeqdaasi la soo gaarsiiyey inay ka muuqato oo ay ilaashadaan waxaana uu sheegay inaanay noqon doonin tiiqdii ugu dambeysay ee muwaadinkaas iyo kuwo kale oo dalka u dhashayba ay soo gaarsiiyaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland deeqdan iyo dareenka noocaasi oo kale ah ayaa ilaa iyo curyaamiinta ay ka qayb qaadanayaan dhismaha dalkooda ayaa waxa uu yahay mid ku jira dareenkaasi guud ahaanba shacbiga reer Soomaaliland ee ay ku fogaatay qaadiyada madax banaanida iyo gool istaaga dalkooda hooyo cabdisalaan xariir diga qaranka berbera mayorka magaalada gabiile marwo khadra xaaji geyre ayaa guddoonsiisay jaaysadooyin kala duwan ardaydii ugu sarreysay itixaanka shahaadiga ee magaalada gabiile warbixina muurtaasi ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada gabiile wariye nimcaan deeg ibraahim mayorka magaalada gabiile khadra xaaji geer ismaaciil ayaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyna u sameysay ardayda kaalmaha hore ka gashay jamhuuriyadda soomaaliland dugsiyada hoose dhexe ee soomaaliland maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka iyo weliba xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliye kale ayaa ka qayb galay xafladdaasi goorina xafladdaasi waa hadal kooban ka jeesay mayorka magaalada gabiile khadra xaaji geer ismaaciil oo sheegtay inay maanta dhiirigelin sameynayaan inantii ugu horreysay soomaaliland kaalinta koobaad u qaada iyo
waliba ardaydi kaalinta saddexaad u galay dugsiyada hoose oo iyagu ah dhalin daayar oo aqoon iyo waxbarasho ku soo baxay taasoo ay sheegtay inay ka maamul ahaan dhiirigelinayaan isla markaasina ay ka duuladoosaka ahaan iyo kamaayar ahaanba ugu deeqaso ardayada koowaad ee kaalinta koowaad ee dugsiyada hoose dhexe gashay saare ciise jaamac inay ugu deeqaso deeq dahaba oo ay xidhaan habluhu xagga inanka kalena ugu deeqday dhar iyo weliba agab kaloo aad u farxad geliya daayarkaasi maayarka gabile waxay intaasi ku dartay oo sheegtay in doorka waxbarashadu ay tahay hablaha iyo weliba la dhiirigeliyo waxayna sheegtay inaan u baahan yihiin in waxbarashada la dhiirigeliyo ardayda kaalmaha hore dhasha sanad walba abaalgudyo la siiso maayarka gabile oo arrimahaasi ka hadlaso waxa ku tusiino khususan hablaha inamada waxaa loo kaalintiina iyo inamadaba lasala dhiirigelin dabcaawa ugu saman xafadaa noo soo yeelinay inay halkaa ka sii wadaan ayna isoolanin saara ciise jaama ayna soo waadadaashay halkaa ka soo noqon hawlihii ugu badbaadsa mikagelisa dugsigaladanka gooday hawshaa la sare kama qodna jiilka hadira sa ayay baasaan leehay isagana saay ku yalbaan leehay waxayna maayarkii gabile mahadnaq u soo jeedisay ardaydii somalilan gaar ahaana hablaha kaalmaha koowaad iyo weliba galay iyadoo ugu hambalyeeshay guusha ay maanta hablaha iyo weliba gaar ahaan dumarka u soo hooyeen sidoo kale munaasibadaasi ay maayarka magaalada gabile khadra xaaji ismaaciil yuunis ugu talagashay ardaydaasi ayaa iyaguna sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada gobolka gabile maamulayaasha ay ka mid yihiin maamulaha dugsiga sare timo cadde maxamed maxamuud saleeban aws maamulaha dugsiga hoose dhexe axmed maxamuud shirwa maamulaha dugsiga niyo gabile cabdi caydiid kaahid iyo weliba macalimiin ay ka mid yihiin macalin cabdiraxmaan baas iyo weliba macalin cabdixali oo ka mid a macalimiinta dugsiga sare oo iyaguna halkaasi hambaryo iyo gabayabo uga soo jeediyay ardaydaasi maamulayaasha dugsiyadaasi ayaa iyagu ahaa kuwa aad ku faraxsan ardayda galay kaalmaha hore ee somalilan isku soo wadduhu oo munaasibadani ay maayarka magaalada gabile khadra xaaji goor ugu tala gashay ardayda kaalmaha hore ka gashay somalilan ayaa ahayd mid dhiirigelina oo lagu dhiirigelinayay ardayda gobolka gabile cadeeg ibraahim tv ga qaranka somaliland gabile kulan lagaga hadlaya isku xirka ururada xuquuqul insaanka oo muddo saddex maalmood ka socday magaalada hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey hotel dalxiis ee magaalada hargeysa kulankan la xidhiidhay tayada waxqabada ee ururada u ololeeya xuquuqal insaanka iyo ururada bulshada oo hoteelka dalxiis ee magaalada hargeysa lagu soo gabagabeeyey ayaa waxa uu soconayay muddo saddex maalmood ah waxaana xidhitaankiisa ka qayb galay xildhibaano ka kala tirsan golayaasha qaranka iyo saraakiil ka socotay ururada bulshada iyo mas-uuliyiinta ururadaasi kulankaasi ayaa waxaa lagu faaqiday isla markaasina lagaga hadlay mas-uuliyiinta ka hadashana ay ku dheeraadeen sidii dib u habeyn iyo tayayn loogu samayn lahaa ururada xuquuqal aadamaha u ololeeya ee ka howlgala somalilan kulankaasi oo ay soo agaasimeen dalladda kosongo waxaa diiradda lagu saaray habka ugu habboon ee loo dardargelin karo ururada bulshada gaar ahaana kuwa xuquuqal insaanka mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee hafayoko ayaa boqol arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee hafayoko ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey boqol arday oo ka qalinjabiyey maxadka tababarada hay-adda hafayoko kuwaasi oo dhammaystay waxbarasho la xidhiidha xirfadaha kala duwan ee u bixiyo maxadka hay-addaasi xaflad loo sameeyey boqolkan arday ee qalinjabiyey oo isugu jiray wiilal iyo gabdho waxaa hadallo ka jeediyey agaasimaha fulinta ee hay-adda hafayoko ismaaciil maxamed axmed iyo madaxa tababarada ee hay-addaasi master sulub waxaanay tilmaameen in boqolkan arday ay dhammaysteen waxbarasho la xidhiidha xirfadaha kala duwan ee nijaarada maamulka dawaarka korontada iyo kombyuutarada taasi oo u socotay muddo lix bilooda waxaanay mas-uuliyiintani xuseen in ardaydani ay barteen aqoon ku filan oo ay ku shaqo tegi karaan mas-uuliyiinta hay-adda hafayoko waxaa kale oo ay ka warrameen qorshayaasha hay-addooda ee la xidhiidha tababarada iyo waxbarashada hay-adda hafayoko bixiso oo ay sheegeen inay sii wadi doonaan xafladda qalinjabinta ee loo sameeyey ardayda ka baxday maxadka hafayoko waxaa kale oo hadalle ka jeediyey marwaluul xasan mataan iyo mas-uuliyiin kale waxaanay ka warrameen kaalinta hay-addaasi ka qaadato
كرو قادست يكوب عنتا قراد كدائر تسومالي لان وعنيت المامين إن لوبا هاي هاي إن لغوضا قيب قاطو سيدي شقوي إن لوغو أبوري لهادا ليارادا سومالي لان مناسبة داسي وحاكالي او هادا لكتشي ديي قار كميدا أرضي دي دم يستي تواباركا كواسي او مهادنقي مسوليين تي معاليمين تهي داسي هافيوكو wararka kale na soo gaarayna dawadayaal waxa kamida hay'adda la yiraahdo Mercy Corps ayaa ambulance waxa ay gudoonsiisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Snaag munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo baabuurkaasi ambulance ka gudoomay hay'adasi مدح هيا داسي سومالي لاند يو مسوليين كلا او كترسان هيا داسي ايا وحا اي تلمامين ان كالمدني اي كوتي ميد باريتان لسو سمي اي تاسي او لغوسو اوغادي باهي دا غوبل كاس اوقابو اديجي دا ديگ ديگا اي عافيماد غارهان امبلاس ايا سمه قود اي وزارة دا عافيماد كتمهوريه دا سومالي لاند ايا هيا داسي اوغا مهد عليا ديگ داسي وحانا وشاقي ان او وحوين كتاري دونو اديجي دا عافيماد اي غوبل كاسي وتهي داوديال انتاسي وحا انو غيغا ورر وخي نسو غاري او ان ايدي كسو غودبيناي تلفزيون كقرنكا سوماليلان حرونتيسا مغالدا هرغيسا تاني انتن اسكوغو يمان دونو ورر كوونو كلا وحا ان ايدي كو دافيا عبد الرحمن اهان سداس اي نبد غليو ميل كاستو اجوكتان دمان تيمبا